laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku bedelay wuxuu bilaabay inuu hal u guro oo maalin dikreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabiyo kursi awda leedahay wuxuu marayaa kursigii dhowriyo tobnaad wasaaradii beeraha layna dhaafiyay ma hayno wasaaradii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee qureen haynay unbaa laba loo kala saaray oo la yiri warshadihii gaar loo saaray marka macnaheedu waxa weeyaan hal wasaaradan haynay unbaa laynoo qaybiyo inagii laynoo qaybiyo dhexdeena tii ahayd kale waxaan haynay ahayd beerahana waa laynaga qaaday oo waa layna dhaafiyay markaas shaqadeynta inaga waxba inoo dhintay waxba inaga maqan wasaaradii caafimaadka uu naga qaaday wuxuu siiyeyna gaafadhi buu siiyey wasaaradii caafimaadka oo uu ugu daray wasaaradii sida ahaa inuu nagu soo koobay baad moodaa iminka anagu gada bulshada wuxuu wax fadhiyay saddex wasaaradood labadii wasaaradoodii arkoona labadii uu naga qaaday beerihii buu naga qaaday caafimaadkii buu naga qaaday wasaarad buu noo bagareeyay noo qaybshay ma taasaan ku qaacayna hadee laakiin anagu kuma qanacsan mana yeelayno kaamana soconayso haddii Soomaaliland la wada leeyahay jirto wax ayaga baan ka doonayna madaxweyne daan weyno ummad baan dhawaan tashanayna waxba ku qarmayno horta isku shaadhayntu waxba inaga yeeshay daynu reer awdallah xinoomay soo kordhin dadku hadday u fahamsan yihiin in waxay inoo soo tartay loo inoo soo kordhiyay waxba laynaga qaado wasaaradii beeraha layna dhaafiyay ma hayno waxa wasaaradii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee qureen haynay unbaa laba loo kala saaray oo la yiri warshadihii gaar loo saaray marka macnaheedu waxa weeyaan hal wasaaradan haynay unbaa laynoo qaybiyo inagii laynoo qaybiyo dhexdeena tii ahayd kale waxaan haynay ahayd beerahana waa laynaga qaaday oo waa layna dhaafiyay markaas shaqadeynta inaga waxba inoo dhintay waxba inaga maqan dee waxaan leenahay madaxweyne waxba naga maqan bal isku noqo dee waxa naga maqan inta rabno waxay nasiib halkii aad beeraha naga saartay wasaarad kale ayaan nasiisay ahayd tii ganacsigeena haynay baad laba noogu kala qaaday beerina ta ganacsiga baad meel kale laga dhex saari isku shaandhayntii uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay u saameysay gobolka Awdal waxay u saameysay si aad iyo aad u foolxun sidii laga filayna may noqon wasaaradii caafimaadka uu naga qaaday wuxuu siiyeyna gaafadhi buu siiyey wasaaradii caafimaadka oo uu ugu daray marka waxaad moodaa inuu wasaaradii sida ahaa inuu nagu soo koobay baad moodaa taasina laba arrimood un bay noqotay mid waxay noqotay in gobolkan Awdal kulmiyo wuxuu ku lahaa 50% wax ka yar 50% kiinu iska qaaday un baad moodaa oo isbedelka maanta uu sameeyay oo hoos u dhigayo xisbigii kulmiye ee gobolka Awdal waxay noqonaysaa taladeedu inuu awoodda sare yeesho xisbiga wadani oo xagga loo wada wareego ayaa bay noqonaysaa waxaana kula talinayaa madaxweynaha marka aad isbedel sameynayso waa inaad miisaanta beelaha Soomaaliland waa la wada leeyahay booramaanu ku dhisanay qabaylka wada leh si xaq darana ma yahay sida uu sameeyay isbedelkaas iyo qabaanigu madaxweynaha waxaan leeyahay waxaan ku dooranay waxay ahayd inaad dhisto Soomaaliland la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan inaad dhista ayaan ku dooranay ahayd kumana dooran inaad ka dhigto awdhan akhrar taa waxaan leeyahay xil lagu doortay wadi waa baad martan tahay بلدي بيقول نقاط تقرأ باش أنا كتوجد أنا وحنا doorashadu markii ay internet cin kor waa kii aan dhigay saamigan ka hadlayeen saamigan doonan iyo doorashadu dhacdo oo markaas waxay heli doonaa maayaan iyo lagu gabagayo doorasho ku galay waxaan sugaynay wuxuu noqday in wasaaradda inoo bagareeyo oo la noo qabiyo wasaaradda inoo qabsho waan leeyahay dowladda bulsho oo ka Muuse waa ka halka ay la dhigay leeyahay baa laga aamus in la fadhiistoy oo la xisaabtan oo la yiraahdo waxaan ku ballanay waxaan maahay waxa ay go'aan helaa in la yiraahdo ya loo baahay xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay Soomaaliland la wada leeyahay ayaan anagu u fadhino sugaynay iminka waxa ay ogtahay Soomaaliland inay soo ururayso qoys ku soo ururayso inay qoys beesha dhexe ku soo ururayso iyo u egtahay hawshana waxa weeye madax ayaa laga qabtay daba qabtay malali hor qabtay leedahay haddii saawan ku eegtaan xisbiyada mucaaradka oo ay soo socoto dema kale yaad sugaysan marka la kala yaaco waa inaad laga hadlaa
وإن دولة توسيا وحق العدل توسيا وإن ضد كني والحق سلاسية وإن سومالان لو ذي هي وعدالة كل سنة للنساء أو مشكلة آتا سأي أشياء اعترافية وقص بيش ومضنا أي كرسوني بحوش دي تعال وايو بحين وهل بعد ونص وحن لاهي إذا كنت شاردينتي عن سوق عندي مدحونا كسوقين الحين إن مكان عدالة خلاص قريبين دونا إن مكان سبعة وحول دونا سلود على الأرض كذا لأن واحد من السوق ما بقرنا يبغى هذا اللي بيها مدحود أركز روبت كاين دبل محمد كاي قبالي وحوي Soomaaliland waxay ku soo ururaysaa beesha dhexe qoys ku soo ururaysaa qoysna qaran ma noqdo warqarnimadii Soomaaliland hal raadiyaan hal gaadho hal qabto intayna burburin hal qabto hal gaadho oo xisbiyada mucaaradka ka hawlgalaan ma leh wax garadka qoyaanka siyaasiyiinta culimadiinka intaba hoos u eegaan halkii xamrayaan hoos loo eego oo qarannimadeennii yayna ciriiri gelin hal gaadho oo hal toosiyo wixii qaldamay madaxweynahana waa shakhsi madaxweynuhu ummadda kala ka badan waxa la yiri hadday inta kale fiican tahay isaguna uu fiicnaan laakiin haddii wax toosiyo la waayo isaguna inuu sax yahay isku haysan oo halka ma ka wad ilaa ay bareedu ku jirto waxaan leeyahay hal gaadho sida u dhaqsamada loo gaadho dadkana nin walba xaqiisa hal siiyo cadaalad hal helo Soomaaliland la wada leeyahay loo sameeyay hal helo looma baahna wasaarad imika aan la gudub bursada wuxuu fadhiisay wasaarad labadii wasaaradoodii roona labadii uu naga qaaday beerihii buu naga qaaday caafimaadkii buu naga qaaday wasaarad buu noo bagareeyay noo qaqayshay mataasaa ku qaadinaadee aduu saad u qabaysan markaa laakiin anagu kuma qanacsan mana yeelayno kaamana soconayso haddii Soomaaliland la wada leeyahay jirto waxa ayaga baan ka doonaynaa madaxweyne daan weyno ummad baan dhawaan tashanayna waxba ku qarmayno waxa weeye waxa ayaga aan hel xaq u haynaan hello ummadda kalena waxay xaq u leedahay ha hesho Soomaaliland beel maaha waa qaran beel baa ka dhigtay wixii Soomaaliland waa qaran ummaddu wada leedahay oo ka dhaxeeyo weey waxaan leenahay Soomaaliland la wada leeyahay oo dadku u sameeyo cadaalad hal hanelo saasaan leeyahay inta Soomaaliland jecel la waxaan leeyahay wada arkaysan wax ka qabta ka hadla yaan laga aamusin haddii laga aamuso maalin maanta in baa laga sheekin runtii waxay ahayd waa loo baahnaa aad iyo aad baan soo dhaweynaa gudoomiye xisbi ahaan anagoo gobolka Awdal ku hadlana xisbiga kulmiye waxaan leenahay hawshaasi way bilaabantay waana loo baahnaa madaxweynuhu inuu sameeyo isku shaandhayn insha Allah taala in ay wax ka bedesho mustaqbalka siyaasadda iyo xisbiga kulmiyana waan rajaynaynaa waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa sunnada dawladnimada ka mid tahay in isbedel dhaco oo qofna laga qaadno qofna la siiyo isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyay waxaan u arkaa arin muhiim ah oo dalka maanta u baahnaa bulshaduna tabaysay madaxweynaha wuxuu ka jawaabay dareenkii bulshada iyo baaqii dadweynaha Soomaaliland aad iyo aad baan uga hambalyeeynaa sunnaha qaranka iyo dawladnimada tahay in isku bedel la sameeyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa isku shaandhaynta ilaahay mas'uuliyiinta cusub ee xilka loo dhiibay ilaahay kuwii qaranka wax u qabtaa ka yeelo haddaan ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Muuse ee xukuumaddiisa uu ku sameeyey maadaama 4 sano u dambeysay xukuumadda uu joogay madaxweyne Muuse Biixi aanu wasiirada qaar uuna bedelin oo ay la shaqeynayeen isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee uu ku sameeyo xukuumaddiisa laakiin waxaad moodaa in beelaha qaar loo badiyay beelaha qaarna aanay ka muuqanba isku shaandhaynta haddaan fikirkayga ka hadlo isku shaandhayntii xukuumadda Muuse Biixi ee maalintii dhaweyd anu waxaan leeyahay waxay soo kordhinaysaa haba yaraatay ma jirto waayo waxa isbedelayba ma jiro xukuumadda waxaad ka aragtaa wasiirkii maalintii dhaweyd oo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Baasha Cawil inuu iscasilay wada arkaysaan marka waxay ila egtahay waa burburkii xukuumadda Muuse Biixi oo soo dhisay
ayay kow ka tahay marka wax la wax isbedelay ma jirto halka gobolka awdal wax isbedelay ba hal wasiir baa laga qaaday wasiirna waa lagu bedelay marka isku shaandhaytani waxa la wax qiimeeyay soo kordhinaysa kaga fiican tahay xukuumaddiisii hore ma jirtaba kii waxa cajiib ah dadka reer awdal inay ogaadaan madaxweyne Muuse Biixi markii ololaha ku jiray si cad waan fadhiyay uu ballan qaado wuxuu yiri tabashada gobolka awdal waan ka garaabaya laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad isku bedelay wuxuu bilaabay inuu hal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabiyo kursi awdal leedahay wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad Soomaalida oo ixtiraameed maxaa u dambeeyo ka la sida u dambeeyay kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyay ee xisbiga kulmiye ka yimiday ee dawladii uu dhaxlay kulmiye madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaay ragiisii ay gudoomiye ku xigeenka koowaad kaga dhigeen madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen kursiga meesha ka saaraan waana ta keentay in xildhibaanadii kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay way wuxuu hore u baabiyay hay'ado badan oo dadka reer awdal mas'uul ka ahaayeen wasaaradii beeraha layna dhaafiyay ma hayno wasaaradii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee qureen haynay unbaa laba loo kala saaray oo la yiri warshadihii gaar loo saaray marka macnaheedu waxa weeyaan hal wasaaradu haynay unbaa laynoo qaybiyo inagii laynoo qaybiyo dhexdeena tii ahayd kale waxaan haynay ahayd beerahana waa laynaga qaaday oo waa layna dhaafiyay markaas ku saadheynta inaga waxba inoo dhintay waxba inaga maqan wasaaradii caafimaadka uu naga qaaday wuxuu siiyeyna gaafadhi uu siiyey wasaaradii caafimaadka oo ugu daray wasaaradii sida ahaa inuu nagu soo koobay baad moodaa imika anagu gadabursada wuxuu fadhiyay saddex wasaaradood labadii wasaaradoodii roona labadii uu naga qaaday beerihii buu naga qaaday caafimaadkii buu naga qaaday wasaaraddu noo bagareeyay noo qayqayshay ma taasaan ku qaacinaade laakiin anagu kuma qanacsan mana yeelayno iskaamana soconayso haddii Soomaaliland la wada leeyahay jirto waxa ayaga baan ka doonaynaa madaxweyne daan weyno ummad baan dhawaan tashanayna waxba ku qarmayno laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad isku bedelay wuxuu bilaabay inuu hal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabiyo kursi awdal leedahay wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad